بسم الله الرحمن الرحيم دهور نمو ونكسان اخباراتك الراديو كلمية مانتا يدين هايانا وحا وقوة وين وكيلك قرمد مدوبي عرمها الصومالية ولا شيغي ان اولا وريغي هقان كشيرك اللوغة هدليو دورشاد الصومالية اكاد عيام الدشو مامولك دقمدا كاران وصوقب قبطي بقلال دلن يرا او كوحا عيال ويراء كسمية حافظة كترسن دقمداس wabdi hordhac oo ah madaxweynaha maamulka Jubaland oo soo gaaray Muqdisho iyo Puntland oo la filayo madaxweyne Ahmed Madobe oo gudiga abaaraha Jubaland ku amray inay si degdeg ah looga jawaabo abaaraha ku dhuftey gobolka Gedo Puntland oo xabsiga dhigtay sarkaal amaro dul dhigay dadka ka baxaya iyo kuwa soo galaya magaalada Garoowe ويساس كل دقن دقمدا عبد العزيز جارهان حافظ كامبو أو عبشة كموجنية شخصيات لسانية ودكو تعلى دقمدا سي بنام بحيدة السنغال كسعودة أو سيحو بيستي يمرايكن كأوردح دحادين يسعوديك يحوتيين تيمن كدقال لمايا Premier Wallet waa fududeeyaha ganacsiga lacag ayaa lagu soo diri karaa adna waa diri kartaa si fudud hadda kala soo tag Play Store markale duur wanaagsan waa talaado 9ka bisha 3aad ee maaj sanadka 2022 warkeena duur Ahmed Maxamed Ibrahim ayaa soo saaray Umar Xabeeb Nuur yaanigu ah Farxi Xuseen ayaa si wada jir ah u soo jeedinaya markana ku soo dhawaad rigaysiyaal warkaasi oo faahfaahsan wakiilka qaramada midoobay ee Soomaaliya ayaa waxa la sheegay in uu la wareegay hoggaanka shirka looga hadlayo doorashada Soomaaliya ka dhacaya ee ka dhacaysa Muqdisho Hussein Abdullah Mohamed ayaa warkan soo koobaya Mohamed Abdullah Farmaajo oo 30 koor ee dhamaatay muddo xiriirkiisa ayaa tagi doona xarunta xalan ee magaalada Muqdisho halkaas oo la filayo inuu ka qabsado shir looga hadlayo doorashada Soomaaliya shirkan waxa muddo 3 jeer ilaamiyay madaxweyne Farmaajo laakiin waxa ka diiday maamul goboleedyada Puntland iyo Jubaland oo sheegay inaysan kalsooni ku qabin amaanka villa Soomaaliya oo shirka lagu qaban lahaa iyo in aysan dhanka dawladda ku qabin kalsooni ah in ay fuliso wixii lagu heshiiyo shirkan waxa si hoos u ilaamiyay wakiilada beesha caalamka gaar ahaan wakiilka gaarka ee qaramada midoobay ambassador James Wan waxaana ka dhacayaa teenadii lagu doortay madaxweyne Farmaajo oo ku dhaxtaala xirada afisiyooni madaxweynayaasha maamul goboleedyada Puntland iyo Jubaland Saciid Cabdullaahi Dani iyo Axmed Maxamed Islaam ayaa hore u sheegay in ay diyaar u yihiin ka qaybgalka shir looga hadlayo xaaladda doorasho ee Soomaaliya balse waxay ku taliyeen in lagu qabto garoonka Aadan Cade lama hubo in madaxweyne Farmaajo u tanaasulay maamulada Puntland iyo Jubaland laakiin waxaa la aaminsan yahay inuu ku tahay guuldarro weyn baaqashadii saddexdii shir ee uu ku baaqay iyo inuu ka dhici waayo halkii loo ilaamiyay Villa Soomaaliya taas beddelkeedana lagu qabto goobtii ay dalbadeen Dani iyo Axmed Madoobe madaxtooyada Soomaaliya waxay damacsanayd in shirkan uu noqdo munaasabad lagu saxiixayo heshiiskiisa afgaradka ah ee gudiyada farsamada ku gaareen magaalada Baydhabo ee gobolka Bay laakiin waxaa soo baxaya in shuruudo adag ay soo bandhigeen madaxweynayaasha Puntland iyo Jubaland qodobada ay soo bandhigeen labada madaxweyne ayaa ah saddex qodob oo kala ah kow in dhammaan sharciyadii ay meel mariyeen baarlamaanka Soomaaliya wixii ka dambeeyay 27kii Diseembar 2020 laga laabto maadaama muddo xileedkooda uu ku ekaa maalintaas labo in ammaanka doorashooyinka dalka laga heshiiyo kadib weerarkii lagu qaaday mucaaradka 19kii bishii Febraayo ee sanadka 2020 iyo qodobka saddexaad oo ah in madaxweyne Farmaajo uu qoro warqad uu ku cadeynayo inuu yahay madaxweyne xilgaarsiin ah ee uusan ahayn madaxweyne rasmi ah Cabdiraxmaan Cali Ciise oo ka tirsan baarlamaanka koobaad ee Galmudug isla markaana xoogwaal u ah jahwareerka siyaasadeed ee ka taagan Soomaaliya ayaa weydiiyey waxa ay ka dhigan tahay in shirkan uu ka furmo xalane maadaama ay fashilmeen saddexdii shir ee uu ilaamiyay madaxweyne Farmaajo waa maasad tahay waxa jira cadaadis ku qasbaya inuu tago xarunta afisiyooni waana salaf ka yimid hoggaamiyaasha labada maamul in lagu qabto shirka gool ammaan ah oo amnigooda ay sugayaan ciidamada AMISOM qabanqaabada shirkana waxaa qeyb iyo door yakaan ka qaadanaya beesha caalamka sida safaaradda Mareykanka iyo xafiiska qaramada Soomaaliya marka waa arrin yacni shir uusan qabanqaabadiisa uusan wax door yakaan ku lahayn inuu ka qeyb galo
يشير أمان كيسا إيسا سوداً إذا ما ديسوا مالي ذا يقوم يعني دولة دوار بيسوا سكتعين وحيكو تسينا إيسا عمالي موجين إيسا قد روين واوين إن الحوين فرماجة وجهي ما سيئو مقطع شركة تضوات كان كرد عيا مقالة مقدشة اللوغها اللي يدور شوين كصوماليا أي شركة قدن بي اللوغها اللي دور شد الدلك وأنا شير مهم وأهد جناشيها صوماليا محمد محمود عدى أيها الشيقين لأن عيادة واجب كتهي إلى لنت قانونك يئن ليسو تنازلو وحا حد موقتا قابك يحد وحو سعودان محافظك يمعاركك هدي لغربو إن وطن كان دور الشيقي لخذي إن لقبتو إن أي وحك الصوبحان قرن كان حد مديسل إيادو لو نقنيو وحيادة حكو قرن بستوركي خبيضا wax alaale iyo wax ay la imaanayaan shirkan la imaanayaan dinaxyada wixii aan qaanun ku saleysan la iska yeelay waxaasoo dhan in suuulay waa la ogaa hadda waxa muuqata in hadii la rabo in wadankan nabad iyo xalad iyo doorasho lagu soo dabaalo in la isku afgarto sida wax lagu sixi karo xilkii waxaan muuqanayaa in suuulay anagana waa ogeyn dadka sameeyayna waa ogaayeen haddana waxa muuqata in fursadan ay fursad jahadiya tahay dad badan ayaa qaba in qodobada cusub ee shirkan lagu soo daray ay abuuri karaan culaysyo kale oo siyaasadeed iyo in shirka uu qaato waqti kale oo dheeraad ah ma laga yaabaa inuu yimaado tanaasul muxuusan noqon karaa xalka doorashada Soomaaliya markala waxaan weydiiyey Cabdiraxmaan Cali Ciise runtii qodobadan waxa ku qasbanaa doonaa akhiiran in laga saxiixo dhammaan shuruudaha madaxweyne Farmaajo sidoo kale inuu warqadaas qoro iyo in la beddelo saraakiishii ku lug lahayd weeraradii yacni ay 19-kii Febraayo ka dhacay magaalada Muqdisho maadaama aan ugu aamini karin baahiyihii amniga guud ee dalka ay sugaan doorashadiisa marka Farmaajo yacni shirkaas inta aan la dilagelinba haddii aan qoraalkaas iyo shuruudahaas aan laga meelmarin oo iman yacni shirkaas xataa waxaa mugdi ku jira sidee ugu qancayaan labada madaxweyne ee arrintan soo jeediyay محمد عبد الله فرماجو oo tagi doona xirada afisiyooni gaar ah tendadii lagu doortay 4 sano ka hor wuxuu tendadaasi tagayaa isagoo ka dhamaatay muddexileedkiisa 3 maalmood ka hor sidoo kale waxa uu shirkaasi muhiimka ah ka qayb galaya iyadoo ay Soomaaliya isugu darsoontay col abaaro cudurro iyo sidoo kale jahwareer siyaasadeed lama oga inuu qaadan doono madaxweynuhu tanaasul uu ku badbaadiyo dalkan iyo in jahwareerka siyaasadeed uu siis u sii taagnaan doono maamulka degmada Kaaraan ee gobolka Banaadir ayaa soo qabqabtay boqolaal dhalinyaro ah oo kooxo ciyaal weera ah ka sameeyay xaafada ka tirsan degmadaasi Yunis Duran Cali ayaa ka warramaya maamulka degmada Kaaraan ee gobolka Banaadir ayaa ka hadlay howlgalka ay ka sameeyeen xaafadaha kala duwan ee degmadaas kadib markii xaafadaha qaar ee degmadan ay ka dilaaceen todobaadyadii aan soo dhaafnay kooxo dhalinyaro ah oo abaabulan kuwaasoo ah ciyaal weero dhexdooda isdilaya dadka kale iyo gaadiidkana dhibaateenaya maamulku waxa uu sheegay in gacanta ku hayaan ku dhawaad 100 dhalinyaro ah ayna ku kala xiran yihiin saldhigyada degmooyinka Kaaraan iyo Hilwa dhalinyaradan oo xaafad isku ugaarsanaya ayaa dad badan waxyeeliyay kuwaas oo haatan lagu dabiibay qaar ka mid ah isbitaalada Muqdisho gudoomiyaha degmada Kaaraan Abshir Maxamed Maxamuud oo shir jiraa qabtay ayaa arintan ka hadlay jawaabteeni dadkii lagu soo qaqabtay maanta waxaan diyaar u nahay inaan waalidiinta damaanad lagu siiyo wax alaale waxay keensadaan ayagu ay qaadaan shalana ayaga ay soo cawdeen maamulkii iyo hay'adaha amniga ee internet mareen meedihii ay aadeen waxay u aadeen waa dhibaato hayso ay ayaga isku keeneen maane kor looga ma iimaan anagu daanay maamulka cudurrada jira iyo dhibaatooyinka jira dalka waa ka wareysiin inta aan la daala dhicinay arxan laabayaashi dadka dhameynayay iyo muxuu ahaay sheeg corona virus oo ogtiin xaaladiisa meesha naga marays in ilmahayna hadana ay casho weyn xaafada waxaan u taa ceeb taas waxaan leeyahay horta waalidiinta qaadanaya eedaas madaxooda Allah ka shubo mas'uuliyadana aan kala qaadano cid walbana haddii qoyskeeda ka tali weyso wax kale ka talaysa ma jirto aabaha waxaa laga rabaa waa inuu gurigiisa ka taliyo waxa ka jirana oo ogyahay wiilka ama farbashiyaha soo aado ama barxad banooni ha soo aade wiilasha xaafada degan waa nool dadka odayaasha ahay ee meediyaha ka hadlana intay yimideen ay yimideen saldhiga yimideen ama degmada u yimideen ma aysan dhihin hebel iyo hebel iyo hebel hala soo qabta saaka anagu waxaan ku qasbanahay
in dadkii la soo qabto la soo aruriyo baaris la marsiyo bacdi baaris leh qofkii dambi lahaa la reebo ka dambiga lahayn la siidaayo laakiin ilaahay xamdigiis odayaashi deegaanka oo idin noo yimiday waxaan siina maanta wixii dhalinyaro ahay oo dib meesha ka jira eegan ku wareejinay wixii nagu soo noqdona biri waxaan rajaynaynaa inay mas'uuliyad gaar ah yeelan doonaan oo qofkii aabahay kaliya loo qabo doona hadii la yiraahdo qaar ka mid ah waalid ka dhalay dhalinyaradan ay ciidamada soo qabteen ayaa maamulka ka dalbaday in ilmooda lagu siiyo si damaanad ah dambidna mana aysan ku soo noqon doonin magacayga waxaa la yiraa mukhtaar maxamuud maxamed waxaan ahay dadka deegaanka waxaan maqlay waxaan u nimid maamulkii deegaanka iyo degmada waxaan weydiisanay arintaas iyo waxa ay nagu qabanayso waxaan ka codsanay madaxdii aan u nimid oo madaxdaynii deegaanka ahayd in dadkana loo daayo insha allahu waxaan u nimid waalideynteyna inaan dadkayna mas-uuliyad qaadi karno dinbina aanan ku garab siihayn iyo dulum waxaan ugu nimid maamulkii waxaana la ogolaaday inaan ilmihii la baxno waxaana yacni nala weydiistay inaan mas-uuliyad qaadno diyaaraan u nahay awalna nalama weydiin waa uga mahad celayna mas-uuliyaddii noo ogolaatay dadkayna inuu deegaankii uu ku dhashay dhibkaas ka mutana waxa ogaabay nala ahayd annanka iyo hadii lay ku noo maamulka degmada oo kaaran hadii aanu ka wada hadalnay waa maaragtay arintu way noo dhamaatay ciyaalkayna inaan saas ku cishay inaan damaanad qaadnay saasaan aanu ku soo gudbinay wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu shacabka ku nool kaaraan oo maalmihii dambe la soo xariirayay idaacadda kulmiye ayaa ka cabanayay dhalinyaradan ciyaal weerada ah ee xaafadooda ka dilaacay kuwaasoo dhexdooda isugaarsanaya inta ay istuuriyeen ayaana dhib badan gaarsiiyey shacabka xaafadahaasi ku nool waxaana maamulka degmadaasi ay ugu baaqeen kala hore in arrintanu wax ka qabto magaalada muqdisho ayaa maanta waxaa soo gaaray ilaalada gaarka ah ee madaxweynaha maamulka jubbaland axmed maxamed islaam axmed madoobe kuwaasi oo ay la socdeen xubno ka mid ah wabdiga axmed madoobe ciidamadan oo aad u hubaysan ayaa wata ilaa saddex gaari oo cabdibilaha nooca loo yaqaanaa kuwaasi oo sugaya ammaanka madaxweynaha jubbaland kadib marka uu gelinka dambe ee maanta uu soo gaaro magaalada muqdisho mas-uuliyiin kala duwan ayaa haatan ku sugan qaybta v i b da garoonka kuwaasi oo diyaar u ah soo dhoweynta webdiga madaxweynaha maamulka jubbaland sidoo kale waxaa magaalada muqdisho soo gaaray xubno horudhac u ah madaxweynaha maamulka puntland saciid cabdulaahi dani oo isna lagu wado inuu maalinta berri ah soo gaaro magaalada muqdisho madaxweynaha puntland iyo madaxweynaha jubbaland ayaa ka qayb galaya shirka dowladda federaalka ah ee soomaaliya iyo maamul goboleedyada dalka ka jira iyo gobolka banaadir kaasi oo ka dhacaya teendhada afisiyoni oo ah meesha lagu soo doortay madaxweynihii waa madaxweyne farmaajo shirka wadatashiga ah oo ku soo aaday xilli xasaasi ah ayaa waxaa diiradda lagu saari doonaa ismariwaaga weli ka taagan doorashooyinka labada kun kow iyo labaatanka dhinaca kalena madaxweyne axmed madoobe ayaa guddiga abaaraha jubbaland ku amray in si deg deg ah looga jawaabo abaaraha ku dhuftay gobolka gedo cabdimajiid cabaas aadan ayaa warkan inoo soo diray xilli inta badan ay abaaro baahsan ay ka jiraan gobollada jubbooyinka iyo gedo ayaa madaxweynaha dowlad goboleedka jubbaland mudane axmed sheekh maxamed islaam axmed madoobe ayaa waxa uu shir guddoomiyey shir looga hadlayo abaaraha ka jira deegaano badan oo ka tirsan jubbaland taasi oo saamaysay nolosha dadka iyo weliba xoolaha ku nool qaar ka mid ah gobollada jubbooyinka iyo gobolka gedo shirkan oo markaasi lagu qabtay habka maqalka iyo muuqaalka ahi ayaa waxaa markaa ka qayb galay guddi gaar ah oo lagu magacaabay guddiga gurmadka abaaraha kuwaasi oo ka shaqaynaya sidii gargaar deg deg ah loo gaarsiin lahaa dadka tabaaleysan oo ay hogaaminayso wasaaradda arrimaha gudaha ee dowlad goboleedka jubbaland sidoo kale waxaa hab maqal iyo muuqaal ah kaga qayb galay mas-uuliyiin ka tirsan xafiiska qaramada midoobay ee soomaaliya gaar ahaan hay-adaha qaramada midoobay ee deeqbixiyaasha caalamiga ahi ur iyo ururada gargaarka ee ka howlgala gudaha dalka iyagoona sheegay in ay ka qayb qaadanayaan dadaalada ay dowlad goboleedka jubbaland ugu jirto sidii gurmad biyodhaamin ah looga gaarsiin lahaa dadka tabaaleysan ee xilligan abaartu ay saamaysay deegaano badan oo ka tirsan jubbaland gaar ahaan deegaanada gobolka gedo iyo gobolka jubbada hoose ayaa xilligan waxa ay ka mid yihiin meelaha sida weyn ee abaarta lagu soo sheegayo waxaana taasi ay saameyn ku yeelatay kumanaan qoysas oo reer miyi ahi oo gebi ahaanba isaga barakacay deegaanadii ay ku noolaayeen
inta badan degmada Cilwaaqa deegaanada Hoosimaada ayaa saacadihii aynu ka soo gudubnay waxaa la soo wariyay iyaduna in dad badan oo ay saameysay biyo la'aanta halkaas ka jirta ay noloshoodu galaafatay ilaa iyo 3 qof ayaa la soo wariyay in saacadihii aynu ka soo gudubnay ay ku geeriyodeen deegaanka Cawsquran oo ka tirsan degmada Cilwaaq ee gobolka Gedo ma jirto marka laga tago kulamada iyo waliba qeyladaanta ay xilligan dawlad goboleedka Jubaland ka muujinayso dhinaca abaaraha deegaanadaasi ka jira ilaa iyo hadda ma jiraan gargaar degdeg ah oo la gaarsiiyay dadka tabaaleysan gaar ahaan kuwa ku nool deegaanada Hoosimaada degmada Cilwaaq ee gobolka Gedo. Cabdulmajid Abbas Aadan Fantastic KNN Kismaayo. Aad baad u mahadsantahay Cabdulmajid iminkana Muqdisho. Qoysas ku dhaqan degmada Cabdul Casiis ayaa cabasho ka muujinaya shakhsiyaad la sheegay inay dhisanayaan wada ka mid ah wadooyinka ku yaala degmadaasi. Cabdul Casiis Axmed Maxamed Ibraahim ayaa ilgaar ku haya warkana nooga diyaariyay. Qaar ka mid ah qoysaska ku dhaqan degmada Cabdi Casiis gaar ahaan xaafadda Kambo oo la hadlay warbaahinta Kolmiya ayaa walaac xoogan waxay ka muujiyeen shakhsiyaad doonaya inay dhistaan wadada dheer ee ka dambeysa saldhigga degmada Cabdi Casiis isla markaana tagta xarunta degmada. Dadka doonaya inay dhistaan wadada ayaa la sheegay inay wataan dokumentiyo uu ku saxiixan yahay gudoomiyaha gobolka Banaadir ahna Duqa Muqdisho Cumar Maxamuud Maxamed Filish isla markaana wadada guri guri u dhisanaya. Qoysaska la hadlay kulmiye ayaa shaaca ka qaaday in wadada ka dambeysa saldhigga Cabdi Casiis isla markaana guryo la qorsheynayo in laga dhiso ay wado ahayd laga soo bilaabo xilligii uu madaxweynaha dalka ka ahaa Allaha u naxariistay Aadan Cabdulla Cismaan Aadan Cabde. Intaasi waxay raaciyeen hadalkooda in dhowr jeer ee hore sidan oo kale la damaaciyey wadadaasi in guryo laga dhisto balse aysan suurtagelina. Waxaan cadeynayaa in guri meeshaaneti jid inuu yahay oo jid ahaay wiiligiisna ahaa jiri hadda waxa la yaabanahay in ay la yiraahdo nin la siiyay oo haddana la yiri dadab u soo cadeeyay inuu asaga leeyahay taasu maskaxdeedu waa ka weyn tahay. Waxaan waqtigii hore meeshaan wuxuu ahaa jid international ah waxaa soo mari jiray madaxweynaheena siyaad bale ayaa soo mari jiray jidkiisa ahaa ilaa iyo isbartii markoo labo ama degmadeena oo labo Aadan Cabde dad oo igu weynaa waxay yiraahdeen Aadan Cabde aad naftiisa oo soo mari jiray marka aniga waxa maskaxdeeda ka weynaatay meeshaanu jid ah aniga balool ku soo cayaar jiray ilmihii balool ku cayaareen in la yiraahdo guri waaye ama nin aan leh oo dadna u cadeeyeen waablayaab dadka u cadeeyeen ablayaabla meesha ka keeneen xaafadan deganahay guriga wadada irideedan guri ku soo dhagan baan deganahay meesha hadda la yiri waa dhul waa wado ila xilliga maxamed siyaad barre ila xilliga ka horeeyay weligaad madaxda mari jirtay haddii dawladnimo jirto oo soomaalinimo jirto oo cadaaladu jirto waxaan nagala qabtaa dadka jireedka goynaya gudoomiyaha gobolka waxaan u sheegaynaa haddii asagu jireedka banneeyo kuwa kale maxay sameynayaan taasaan u sheegaynaa madaxweynaha waxaan u sheegaynaa inuu cadaaladda inuu ka shaqeeyo inuu dhammaystiro oo dadka hoos u noqonayo jireedka goynaya laamiyada gabanaya waa inuu wax ka qabtaa. Anaa guryahan deganahay meel aan meed kale baxno male meel baabuur noo soo galo male meel nala saaro male nala saaro male male waa inaan la garan dhulka danta guuda 72 sano jiro meeshaan aan ku dhashay oo hadda wadadan ilaa isteeshikay dhigaysay ilaa isbartiibay ka imaanaysay xaqdarro iyo boob iyo waxaasaa loo wataa. Arintan ayaa imaaneysa xilli maamulka gobolka Banaadir uu hore u joojiyey bixinta iyo ka shaqeynta dhululka taa beddelkeedana baaris qoto dheer ahi la marsiinayo waaxda dhululka ee maamulka gobolka Banaadir kadib markii cabasho ay ka timid. Taliyaha qaybta booliiska gobolka Nugaal Maxamed Aadan Jaamac ayaa amar ku bixiyay in xabsiga la dhigo sarkaal ka tirsan booliiska Puntland oo keligii soo saaray awaamiir ku saabsan sugidda amniga garowe. Arintaas oo maamulka Puntland uusan waxba ka ogeyn sida lagu sheegay qoraalka soo baxay. Taliyaha booliiska gobolka Nugaal waxa uu amar ku bixiyay in Axmed Maxamuud Cali oo ku magacaaban taliyaha saddexda kontrool ee laga soo galo caasimadda Garowe la xiro kadib markii lagu eedeeyay in uu go'aan iskiis ah ku sheegay in qof kasta oo ka safraya Garowe uu damin keeno si loogu fasaxo safarkiisa. Wararka ayaa intaasi ku daraya in haatan sarkaalkaas ay xabsiga dhigeen booliiska Puntland kadib markii su'aalo laga weydiiyey amarka uu soo saaray oo sida la sheegay keligiis ku koobnaa. Sarkaalkan ayaa shalay warbaahinta waxa uu sheegay in qofka
ka safraya laga rabo in uu cadeeyo ujeedka safarkiisa iyo halka uu tagi doono hadii kale aan la fasixi doonin sidoo kale waxa uu intaasii ku daray hadalkiisa in garow uu ka bilaabay baaritaan ku saabsan xaqiijinta amniga sidaas darteedna dhammaan dadka magaalada ka baxaya iyo kuwa soo galayaba uu saameyn doono baaritaankaas hadalkan oo uu shalay bixiyay ayaana maanta xabsiga loo dhigay halka warkaas ay idin kala socotaan waa radio kulmiye waxaa sii xoogaystay dibad baxyada rabshadaha wata ee ka socda dalka Senegal kuwaasi oo ay dhigayaan taageerayaasha hoggaamiyaha mucaaradka oo dalkaasi u xiran ciidamada amaanka ayaa rasaas iyo sunta dadka indhahooda ka ilmeysiisa u adeegsaday kala ceerinta kumanaan ruux oo taageersan Cusmaan Sonko oo ah hoggaamiyaha mucaaradka dalkaas oo loo xiray kiis kufsi ah oo lagu eedeeyay dadka banaanbaxayaasha ayaa dab qabasiyo dhismooyin ganacsi oo ku yaala magaalada caasimadda ah ee dalkaasi booliiska dalka Senegal ayaa toddobaadkii hore xiray siyaasigan oo ah hoggaamiyaha mucaaradka dalkaas oo kufsi lagu eedeeyay inkastoo isaga oo hadlay uu beeniyey ugu dambeyntiina farxiyay afayeen uu hadlay waaxda arrimaha dibadda ee waddanka Mareykanka ayaa sheegay inay dhexdhexaadinayaan dowladda Sacuudiga iyo ururka hubaysan ee xuutiyiinta ah ee ka dagaalama dalka Yemen afayeenka waaxda arrimaha dibadda ee Mareykanka ayaa waxa uu sheegay inay soo dhaweynayaan inay wadahadal loo furo dhinacyada isku haya dalka Yemen ee dowladda Sacuudiga iyo kooxda hubaysan ee xuutiga afayeenka ayaa waxa uu sheegay inay aad uga walaacsan yihiin weerarada gantaalada ah ee loo adeegsado ee ay xuutiyiintu ku qaadaan dalka Sacuudiga waxaana uu intaa ku daray in ay ka shaqaynayaan sidii ay isugu keeni lahaayeen labada dhinac dalka Yemen oo muddo 6 sano ka badan uu ka socdo dagaal ayaa waxa uu saameeyay 80% dadka rayidka ah ee reer Yemen guud ahaan warka duhur waad kala socoteen radio kulmi maanta way nagaynta